السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الميل والبوض عالمكم كجوكتان كسو دوادا برتيدا كل هاي فيسبوكا ولكن مهد عبد الله ودمان إذا وضع سلام يا ميل والبوض عالمك كجوكتان سو دوادا هذا أدبان وجعل موضوع يربن دوني أنا ما أنت كهاد له مركا هدي هذه مقليسان وحد سو قرتان وانكم مقلينا أدبان ما ستين ثمان تبا soodo wada meel walba caalamka ka joogtaan inkastoo waqtigu igu yar yahay ayaan badanaa live markay noqoto aniga ii gaara ma soo galo waxyaalaha ugu waaweyn aan u soo galno waxa weeye live kiba wuxuu iska muuqday bilaa macna ama in aan kala faa'iideysadii live ka ee Soomaalida ayaad moodaa inuu runtii aad isu bedelay ama uu nooc kale uu yahay marka horta waa idin salaamayaa meel walbood caalamka ka joogtaan laba mowduucayga ugu weynan doonay inaan ka hadlo waa mid ah inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan xalay iyo weliba 14-kii Oktoobar dhibaatadii weyneed ee ka dhacday mowduucan maanta doonay inaan aad ugu hadlo oo rabin inaan ummada la wadaago ayaa wuxuu ahaa inaan soo indhay dhageysoona dhagdhagay debate-kii saddexda xisbi ee Soomaaliland laakiin waxaan qalbigayga siin waayay inaan kaliya ka hadlo meelaha Soomaalida ee nabadda ah laakiin aan bal la wadaago magaaladeedii Muqdisho aan xanuunka la qaybsado si kastoo nabad ugu noolahay xanuunka iyaga soo gaaray anigu lama qaybsan karo ka soo dhawaada walaalayaal meel walba oo caalamka ka joogtaan waa xaafad ku taala magaalada Oslo oo la yiraahdo Romsås ayaan dhamaantiinba idinka soo salaamayaa horta marka hore in nabadgelyo lagu noolaado waa wax ummada meel walba oo adduunyada ay ku nooshahay waxa ugu weyn waa inaan aniga iyo aadiga iyo jaarkuba nabadgelyo iyo wanaag ku wada noolaano adduunkuna wuxuu ku wada nool yahay walaalayaal nabad gelyo ayuu ku wada joogaa hadii aynan nabad gelyo jirinna runtii horumarku wuxuu ka bilaabmaa nabad gelyo wax walba haysato haduu dhaqaalaad haysato hadaad haysato in wanaag kastood haysato hadii aynan nabad gelyo jirin marnaba qofku ma noolaan karo marka waxa ugu horeeya waa nabad gelyo hadaba madama nabadgelyada aniga mahada taariikhdeeda haddan in yar ku koobo waxaanu soo degnay magaalada Muqdisho 1966-kii annaga markaa kasoo guurnay magaalada Afgooye oo markaa ku kornay inta badan walaalahay ku dhasheen qaar kamida marka Afgooye aanu kasoo guurnay waxaanu soo degnay magaalada Muqdisho 1966-kii oon hubo waliba qaarkiin inteedu badanaya ama halda idaawanaya ama idaawan doona inayna dhalanba waqtiga iyo waqti u dhowba waa dareemaysa 66-kii inay tahay waqtiga Soomaaliya ay ahayd gaar ahaan magaalada Muqdisho meesh dhulka dunida magaalada ugu quruxda badan magaalada ugu casrisan magaalada hadii la eego adduunka oo dhan lagu soo hirto waxa deganaa thousands kala duwan ummad kala duwan gaar ahaan waxa deganaa Italian dad ka soo jeeda Italiani oo ilaa 20,000 oo Italiani ay deganaayeen waxa deganaa dad Soomaaliyeed oo qoomiyadda Carabta ka soo jeeda deganaa welina magaalada Muqdisho sideedaba waa multicultural town ayay tahay magaalada Muqdisho qaybiye barnaamijkan marka si kastoo niyadu u jabtaba waxaad soo xasuusanaysaa walaal sidii loo noolaa magaalada nin aan saaxiibnahay baa waxa ku yiri maxaad ugu noqon weyday magaaladii Muqdisho wuxuu igu yiri quruxdii iyo wanaagii magaalada Muqdisho aan ku haysto ku soo koray ma doonayo inay iga baabado waa humaag kale hadaan magaaladii ku noqdo oo dareemo xanuun badan oo ka muuqda dayac badan oo ka muuqda waxa igu dhacaya haybadii iyo raxmadii aan ku soo koray iyo quruxdii inay iga baxdo marka wuxuu igu yiri ma doonayo inaan ku noqdo oo quruxdii aan halkan ku haystaa ay iga baxdo waa fair markaan afka qalaad aan ku iraahdo waan dareemi karaa
هذا واحد عن سو كوبا عن لبق قدر بذا قدر عن قدر كان عن كل سو كوبا عن دنيا وما حين نبت قليده وني مك كحد لي يا سن نبت قليده وحن بقلي ساعة مركو قرح دعه أمد الصوماليات باليرا أمد الصوماليات معها أم مجال هذا مقدسه وين استعمله ولا الحدي أنا رنت إسكو شيجين أو أمد أنا رن لو شيجين أو أنا أورن ماي مقدسه لورن لبتوا مقدسه لورن أو رنت لو شيجين سببت أن أنت بدن السياسة واحد من وهابين كي ومالتي وجوه الرئيس يجيبوا النقطة إن رش شيء ده أنا ما حدا إن اللايف سو قال عن سياسة كهذا never مدعين هذي راديو قطعي إيه هذي تاي برايفت كي يصير عاوة أنا كله وذا جاي أديك بقى نورش شيء ده مدعين لكن ما أنتوا حنون كل مركان أركي سببته أن أسمينه حوية مركبة وحلاقة هذا يا هذا فكرة كأنتوا ماشوا قف كاسو كسو جيدو لما أورنا يو قبل كأول شيء أنا فرم مقدشو أنا كفانا مقدشو أيام كفانا لكن مركبة وحي ورجينا يان دتك قار ماشوا أوجي كسو جيدو أي وبدليان هذا الكون مركب وحيو بدليان لنا كلا that's why سبب تاسانا أنيقة يقارب بدن ولا ليال intellectual ليه هذا أي كجاب سدين إن كهلان سياسة دا سومالي دا لكن أنا قوم أنت قفنا محومينا يقفنا مدقينا وحندونا أنا تلاك جيستو يعني ولبا ضد أن أد صاحبنا هاي باجرة وحكم إذا prime minister كا وضن كان إلى آخر رسيو حسن خيره he's my best friend ودت كان شاه وذاك كل هين مجالدن أصله وواحد مجالدن سود يكون يسجل بقول سديت إن إيه تضبطي عاد بنقول سوري وشاه وذاك بنولن هاي مركان شاه وذاك كل هين وحوي الشاه كوذاك يشاه وذاك أيام نون هاي عاد ياد بن صاحب نون هاي تا معنى إذا ما هاي إن مركا كدون يو أن ما دام صاحبنا هاي أن لا هاي مسج دري أن ورنا يو وحن كاجب بهنا يوحى مسج كان استجى يدتك كلا أدرى يا وحى ويا نبت قلي هذا مجال هذا مقدسه وحى حلين كرا مقدسه كليه مركي ابن عضو أمد الصومالي جاريسه أمد الصوماليات بدقن نبض بهستان جيجيجا أمد الصوماليات بدقن نبض بهستان جيبوتي أمد الصوماليات بدقن نبض بهستان هرجيسه أمد الصوماليات بدقن نبض بهستان جروه أمد الصوماليات بدقن نبض بهستان وإن نورهنا لبت مقدسه وإن نستعملنا لبت الصومالي ذا نعم الصومالي ذو ما شاء الله جيجيجا الصومالي دقن هبينك وحكو صوتوسنا نبض هرجيسة الصومالي دقن نبض بانكو صوتوسنا مرك وأفر إيه تبان كدقم الدقم كم إذا أك لبا وزير قرتي إن الله كيانو قربها والله ما رموي قياس مرك دقم أفر إيه تبان الدقم كم إذا ويهاي قدوميه إن الله كيانو قربها حد قياسي سا مرك حتى قدومية الدقم إنه النقضي قرب جوك الدياسبرا أما ديوسبرا او عرور تيسو اي بيقبو اي برف اي جلاتو اي كويستان لندن اصلو مينيسوتا ايبن هدين نقول لايد حتى ماليزيا ميت كيمد او غرب جوك why not واحن سو جيدنية واحن انتي ان برنامج كان ان سو قلين ايا واحن يقول مقالة ان مقلي تليهي عيدان كايو امان كاين لبدلي واحن برتيدو كسو قري ور وحي إيميكا كدن بأيه تليها عيدن كهان نقضنين رير مقدشاة ونوليقي كقورين أو عرور تيسونا أي مقالة دادقن تحي دون آدو قفيرسو عرور تيسو إيه حاس كيس إيه هو يدي إيه آبه إيه ولالكي إيه ولاشي أي مقالة دادقن يهين أينا دقنين لندن أو كو هايستو عيرو مصروف هايستو مركو لندن كسو تقي معنى هيدا ما ها إن أو لعكد ديروم مقالدن مقدسه او لندن مصروفه ولا مصروفه ما دعايسون ان مقدسه ان اسقو جوجا ام هرغيسه انو لعق ديري او ورنايو ريركيغي بان مصروف يا ان كسو تغي دولتو او غيي وخيرو وا شقه تغي تصالا سو قادنيا ادو سيده دوني سو قادو سردونكو وا انو نقدانين اما دتك مقدسه دغن شعبك دغن اي نقدان دتكي سردونك اها نيم بان لا شكيست ان صاحبنا
wuxuu ninkaasu ii sheegay oon waa usbuucu kama soo wareegin wuxuu ka degay magaalada muqdisho wuxuu ku degay baar ubax hoteel ku yaalla wuxuu yidhi eeriyada baar ubax hoteelka ku yaalla waxaa iska leh qoladii ama al-shabaab ugu yar ama al-shaydaan ugu yar wuxuu ii sheegay in mee hoteeladooda lagu badbaado oo ayna qarxin oo ayna la hadlin oo la og yahay waxaa kaloo ii sheegay in nin buu loo tilmaamay hebel oo al-shabaab ahaa hebelka al-shabaabka ah yacni waa las og yahay magaalada muqdisho ka al-shabaaba waa la og yahay ka meesha jooga waa la og yahay waana lagu faanaaba oo hebel oo al-shabaab ah hoteeladooda lama qarxiyo ganacsatadooda inta badan lama qarxiyo haddaba dowladduna way la socotaa marka waxaa kaloo la ii sheegay in haddii guri laga haysto adama dowladda u tegeyna aada u tegeyso gruubkii markaa awoodda ku lahaa ee arrimaha gudaha ee al-shabaab anigu waxaan soo jeedinayaa laba mid in lala heshiiyo oo la yidhaahdo arrimaha gudaha maamula magaalada muqdisho ee al-shabaaboy arrimaha gudaha idinkaa maamulaya laydinku iman baayo weliba lacag baa laydinku siinaya askartoodii iyo waxooda iyagaa maamulaya iyo in si dhaba loola dagaalamo oo la yidhaahdo sida way xuntahay tusaalaha inaan soo qaado laakiin waa inaan soo qaadaa israa'iil baa waxay samaysaa markuu nini qarxiyo xaq maaha laakiin waa iyaga sida yimaan xaq maaha laakiin waxay u arkeen xeel nin baa wax qarxinaya gurigoodii baa waa lasoo qabanaya waa la garanaya ninkaa wejigiisa ninka xamar joogee wax qarxiyey waa las garanaya falastiin baa la qarxinaya gurigoodii baa la tegaya waa la duminaya marka afar hoteel iyo saddex hoteel laga dumiyo waxaan aaminsanahay oo runtii aan aaminsanahay in halkaasi ay runta arki lahaayeen sirdoonku waa inuu noqdaa nin magaalada u dhashay oo magaalada jooga wasiirka arrimaha gudaha wuxuu inuu noqdaa ninka halkan jooga oo ku dhashay habeenna ka bixin oo inta afartankii sannadood oo u dambeeyey aan subaxna haysan baasaboorso aan ahayn soomaalina haysan haba yaraatee xaaskiisuna jooga caruurtiisuna joogo war nin halkan inaan ka soo baxo laleeyahay ama hadow in reerkaagii hebel ayaa dhintay boosishankiinii weeye ma u baahan tahay shaqo oo muxuu yahay wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu ahaa ninaad isku cid ahaydeen wuu dhintay booskaa mahad baa uga banaanay ma u baahan tahay come on please give me a break do we need that miyaan awoodaa aniga oo mahada oo halkan jooga inaan duulo oon wax ka noqdo it's impossible oo inaan daacad laga noqdaa ta kalean idiin sheegayo idinla wadaagaya waxa weeye idinku sidaa doonaysad u qaado waa inaan runta kuu sheega caawa waxaan tegay magaalada Hargeysa islaanta yaanyada iibisaa waxaa laga qaadaa canshuur hadday bixin weydo albaabkaa laga fujistaa indhahaygan soo arkay macnaheeda ma tahay in canshuurtii wax loogu celiyo boqolkiiba boqol musuqmaasuq baa ka jira yes Hargeysa waxaa ka jira musuqmaasuqa ugu xun ha waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan ha islaanta yaanyada iibisa laakiin waxaan ku hubaa inay nolol ku seexato habeenkii xaafada waaheen suuqa waaheen ku yaala inay sagaalka habeennimo marka la xirto albaabka ka baxdo alaabteedii iyo nolosheedii halkaas kaga dhaqaadaa iyo lacagteediiba garantiid baa la qaaday waxaasu inay seef yihiin oo la badbaadinayo iyada iyo alaabteediiba maxaa keenay canshuur bixiyay noqotay canshuurtaa ma la cunaa ha aan kugu celiyo musuq maasuq ma jiraa ha wuu ka jiraa magaalada Hargeysa laakiin waxaa la damaanad qaaday nabadgelyadeeda yaa la shaqaalaysiiyey haddaba waxaa la shaqaalaysiiyey tuugtii magaalada ugu tuugsanaa ee habeenkii dhici jiray ayaa la shaqaalaysiiyey waxaa la yidhi this is your qori this is your mushahar $300 quraacda cashadaadina waatan halkaasaad ilaalinaysaa from Africa gees horena waan u sheegay maalin maalmaha kamid a habeennimada kamid ah ayaan waa tusaalooyinka raba inaan la wadaago sirdoonka ayaa waxaan gaari kasoo qaatay suuq saq dhexay ahayd magaalada dhexdeeda waxay soo raacay nin magaalada u dhashay iyo xaaskiisa qof uurleen u qaatay wuxuu yidhi walaal waxaan doonayaa qofkan uur kale inaad ii qaado isbitaalka ii geyso walaad ugu fiirso sheekada waa naxay waan soo qaaday
intii aan soo soconayba wuxuu igu yiri magaaladaad u dhalatay, waxaan ku yiri maayo qurbahan ka yimid. Wuxuu kaloo igu weydiiyey magacayga, magacaygaan siiyey. Markaasuu wuxuu ii sheegay isagu reerka uu ka soo jeeday iyo xaaskuba. Markaasuu anigana i weydiiyey afartii nambar. Markaa waan ka yara aamusay, ka gabaday waxba, siduu usoo waday gurigayga markaan usoo dhowahay waxaan ku yiri halkee tegaysaa, waa xaggee xaafadaadu? Wuxuu igu yiri gurigaad u socota gadaasheedaan tegayaa. Gurigii gadaasheeda xaafadiisi baan geeyey, waa exactly gurigayga guriga ku dhagan. Markaan gurigii soo galay ayaa waxaan ilaaway inaanan biyo haysan, mooses saxadan biyaha la cabo. Dib baan usoo noqday. Markaan shaarici kusoo noqday, mise waa labadoodii oo qofkii uurka lahaa oo markani uur aan lahaynba, mala halkan maray soo gelisay. Waxaa la taagnaa askari aan garanayay. Markay dhaqaaqeen baan askariga waxaan ku yiri maxay ahaayeen labadani? Markaasu yiri ooya, waa sirdoonka magaalada, waa shacabka magaalada, waxaa mushahar lagu siiyaa dadka inay eegaan waxay yihiin. Runtii aad baan ugu farxay. Raalli ahaada waxaan qoraxdii baan waxaan codkaada kalaad maqasheen koraan u qaadayaa baasheen si aan iftiinka aan u helo. Waxaan fadhiyaa balkoonigayga. Anyway, waan ku farxay. Wax kale uguma farxin, waxaan ugu farxay nabadgelyadayday ilaalinayaan. Afar nambar oo la i weydiiyey ani qiime ima samayso, afar nambar iyo xageed ka soo jeedaa iyo am habi in la weydiiyo, wax dhibaatan uma haysto. Laga yaaba qaar inaad u qaadan lahaydan markiiba qabiil baa la isweydiinayaa. Yes, why not? Maalin walbaan hoos iska weydiinaa iyuu yahay iyo waad aamusaysaa. Afarta nambar maana toban nambar haddii la weydiinayo nabadgelyadayda la ilaalinaya waan ogolahay. Ninkaasi wax kale uma soo raacin. Wuxuu arkay laba mar inaan magaalada aanan garanayn ku dul wareegay centerkii magaalada. Wuu ila socday, wax kale ima weydiin. Wuxuu yiri uur bay xaaskaygu leedahay, miyay qaadi kartaa? Wuxuu ogaaday guriga aan deganahay cidda degan, wuu iga soo tegay. Magaranaysa sirdoonku dowladdu hadday doonayso inay horumar samayso, ani dowladda halkaa iga dhig. Dowladdu waa tendo, waa muruwaxad dhan weeyo tenda ah. Magaalada Muqdisho dadka u dhashay baa loo baahan yahay inay khasab ku noqoto ganacsatadoodu inay ka qaadaan lacag baad ah, khasab ah. Sida Al-Shabaab lacag bay siiyaan khasab, haddii kale waa in laga xiraa albaabka. Wax kaloo maanta yaala ma jiro. Nin walba waxa laga qaadayaa lacagtu, taa tamaandhada iibisana waxa laga qaadayaa lacagtii tamaandhada qiimaha iibiso. Hadduu hal doolar yahay wiigii, hal doolar hadduu yahay iyo 50 cent hadduu yahayba waa in laga qaadaa. Ka taajirkana sidoo kale waa in laga qaadaa lacag khasab ah. Walaalayaal dambe ma jirto, hadday run isku sheegayaan yaa ka qaadaya? Waxaa ka qaadaya ciidan u gaara Muqdisho, not ciidan ay leedahay laga soo aruuriyey iyo riwaayad dambe la iska daayo ah. Ha la sameeyo ciidan isku dhafan. Yes, ha loo sameeyo xuduudaha ka wixii jooga, ha loo sameeyo. Magaalada Muqdisho dadka u dhashay eenan qurba joog ahayn, hadduu xataa ku dhashay ay u qurba joog yahay uma baahnin. Waa taladayda aniga, nin ku dhashay oo caruurtiisu joogaan, sirdoonkooduna ay lacagta xaggee laga helayaa? Baad khasab ah waxaa laga soo saarayaa, millioniska laga sameeyo magaalada Muqdisho. Feer maaha, thousands and thousands, 3 million ka degan, almost 2 million ganacsataa joogta, waa in khasab looga qaadaa. Barya maaha, waa hadday doonayaan inay ku noolaadaan. Kelmad dambe oo ah inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun, allaha u naxariista intii dhimatay, inta noolna allaafi, is a joke. Come on, give me a break. It's absolutely joke. Dib dambana ha ugu soo qoran meeshaan allaha u naxariista, uma baahnid. Caawi ku anfac, hadday samaysa 1,000 qof, 400 oo askari baa ku filan iyo 400 oo sirdoon ah oo aan laga gaban. 400 waxaa loo qorayaa min $500, waxaana khasab looga soo qaadayaa 350 min 3,000 ku haysata ee baarlamaanka fadhida, ee stupidka ee halkaa iskugu jawaabta riwaayadaha ay halkay ka yimaadeen. Niman caruurtoodii balaagadiga 60 ka mid ah caruurtooda Hargeysay joogaan, reerooda u raaxaystaan. Inside wall Somalilanders, they are enjoying. Mushaharka ay qaataanna waa mushaharka ay runta markaan isku sheegno dekedda magaalada Muqdisho laga siiyo. Haddaad daacad ka tihiin,
to hell with Somali women. To hell, I'm telling you. I want to Mogadishu to survive. Rare Mogadishu wa ina yirahadan, to hell with Somali women. Wa in awa an laga gabban reality. Weligay emotion kayga nolosheyda kamaan hadlin siyaasad. Never in my life kamaan hadlin. Laakin way itaabanaysa xanuunka dadka reer Muqdisho way taabanaysa. Hase yeeshee sympathy loo hayn maayo dadka reer Muqdisho. Haddeena inay iska qaban warqada inay soo qaataan oran to hell with this. Muqdisho dadkeedu waa inay ka kacaan sirdoon samaystaan baadna uga qaadaan maxaa liraada ganacsatadana waa inay baad ka qaadaan. Afar meelahan ka yimaado TV live inay soo istaagaan yiraahda Soomaali weyn Soomaali weyn bullshit Soomaali weyn Soomaali weyn waxa ka horeeya iyo haddad Soomaaliya waa another case Muqdisho dib dambe riwaayadda miyaan laydinku sheekeynin iyo riwaayadda boo meesha ka jirta waa in aad ka tashataan noloshiina sirdoonka waxaad weydiisan kartaa cidii ku dhaanta why don't you call Hargeysa just call Hargeysa adigoon ka fikireyn ba waxba la isku darsanayaa wax tell them we need you Hargeysa sababtaad sidan u sameysateen yes laba saddex afar baa lagu soo diray adigu hadda doonaysaa ka daawanayo waxa doonaysaa ugu yaraa ama qaar baa wax soo qorayaan ama ku qoraan Hargeysa waxa degan dad reer kaliya to what reerka kaliya samaystay waxan oo nabadgelyo ku seexda caruurtiis why don't you do that my town 1966 aan soo degay ku koray banaadir secondary school waxbar isoo bartay waa Muqdisho lacagtii Muqdisho waxay soo siisay aniga ay bartay waan ka xanuunsanayaa waan ka dhibaatoonayaa garanaysaa weligay emotion ima qaban weligayna siyaasad kamaan hadla nowra meel walba oo maalintii ugu horeysay aan isku dayay inaan siyaasad ka hadlo I never in my life siyaasad Soomaaliya ma dhex galo raalli ahaada emotion baa marmar kugu dhacaya markaad u fiirsato tiraahdo aad aragto ood maqasho inta badan dhibaatada magaalada Muqdisho ka dhacda oo lagu leeyahay oo dadkii Soomaaliyeed dhib baa haysata no dadkii Muqdisho dhib haysata dadka Soomaaliyeed way nool yihiin jigjiga waa dad Soomaaliyeed aan kugu celiyo Jabuuti waa dad Soomaaliyeed Garissa waa dad Soomaaliyeed Hargeysa nolol bay ku seexataa waa dad Soomaaliyeed waa in aan runta sida iskugu sheegno haddii caawo dhan meel aan iskugu nimaadnoon Soomaali weyn Soomaali another case yaanu baahnayn Soomaali weyn yaanu baahnayn greater Somalia I need you greater Somalia laakiin haddii la waayo waa inay Muqdisho one ahaato markay isku tashato Muqdisho oo xanuunkeedii iyo dhibaatadeeda kasoo baxdo markaa ha tiraahdo okay waxaan doonaynaa inaan la hadalno Garissa ama Hargeysa ama Jigjiga ama Jabuuti no more question no more joke no more riwaayad yaan riwaayad lagugu sheekeynin afar heese iyo wax idii tumayaa badiina ka baxa iyo halkan ay maxaa la yiraahdaa mid baa wax soo qoraya ku soo dhawow xeebta liido heelada noo tumo wixii qarxaya ha qarxeen no way no more that no more xeeb liido waxa ka horeeya iyo raaxo waxa ka horeysa in aad maatadaada ilaaliso war ninkaagan iminka Muqdisho joogo idaawanayo any minute baad dhiman kartaa any minute markaan ku dhahayo any minute baad dhiman kartaa of course anigu baan any minute baan dhiman karaa waa run laakiin anigu waxaan ku noolahay nolol degan baan haystaa nolol saacidin baan haystaa nimankan qurbaha idinka imanaya ee idinka waan ogolahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne haddayba qurba joog yihiin laakiin boqolkiiba sideetan ma noqon karto walaal come on even mar badan aan ku celiyay afar iyo tobanka degmaa waxa lagu leeyahay degmooyin ka mid ah afar iyo tobanka degmooyin ka mid ah ayay London ama Minnesota ama Oslo ka tageen bal qiyaas maskaxdaada waa in sharci laga soo saaraa reer Muqdisho inay isku tusho sharci soo saaray idaadan annaga madax nooma noqon karo nin qurba ka yimid yes waan u baahanahay talo yes waan u baahanahay la taliyayaal waxaan ku wanaagsanahay haddaan la taliyaal u baahan waan ka caawin karaa laakiin marnaba kama noqon karo anigoo ka maqnaa 1981 ayaan ka dhoofay Muqdisho ayaa igu dambeysay mar baan kusoo noqday 1984 ayaan mar kusoo noqday kuma noqon weligayna maana first time aan dhinacan Soomaaliland tagayna waa 2007 anuuna cidna ka aqoon I love the city every yearna laba mar baan tagaa maxay u kalifay nabad baan ku helay farxad baan ku helay habeenkii anoo raaxaysanaya hiddo dhowr baan tagaa nolol baan ku haystaa of course Muqdisho waa xis oo kale way yaalaan iyaduba laakiin ma aha macnaheedu waa laga seexday ma please come on wake up Muqdisho
hasugin cidan boo meelahan live tv kasoo hadasho yiraahda Soomaali weyn bay ka dhacday halkan ay ka dhacday no way no noloshaas dambe way dhamaatay in la isku dib dambe loo wada hadlo 24 saacadood emotionally baan iska ilaalinayna siyaasadda iyo dhibaatooyinka iyo waxaan ku fikiray waxa way ahayd inaan marnaba lay oran iska ilaalinayay inaan ka hadlo siyaasadda Soomaalida big maxay yeelay markii waxay kugu xirayaan 14 number iyo meeshu awugi iyo ayaydi kasoo jeeda anagoo waligeen arkin anagoo ku korin I'm from Bardere waan ku farxsanahay waxaan 3 sanoood kasoo shaqeeyay Garbaharre waxaan ka shaqeeyay Luuq ayaan ka shaqeyn jiray meel la yiraahdo ITT International Training Enterprise aan qaxootiga u sameyn jirnay 1979 and waxaan kasoo shaqeeyay ololihii baan tagay waxaan joogay Doolo waxaan joogay qasab gurki Jowhar ayaan kasoo shaqeeyay proud ku ahayn qasab gurki maanta ma taagna siyaasadaas iyo waxaas ma taagna maanta waxay taagan tahay qasab gur baan kasoo shaqeeyay ruwaad baan kasoo shaqeeyay waxaas ma taagna qurbahan kaga noolahay mana awoodo anigu inaan halka tago oo iraahdo shaqan ugu baahanahay waxaan ugu baahanahay I want that career Muqdisho ama aan u baahanahay maanta inaan runta ka wada hadalno oo istaagtaan oo tiraahdaan uma baahnin qurbaha ka yimaada kiina caawinaya noo soo diro ka kale ee meesha joogay haddaan anigu ganacsi ka sameynayo khasab in lacag laiga qaado la iraahdo boot halkan lacag haddii kale ku noqo meeshaad ka timid yes ku noqo meeshaad ka timid madaxa iga soo qabto waliba awoogay meeshu ka yimid ay geysaan haddaan bixin waayo yes I'm from awoogay wuxuu ka yimid bulaxaar igu stuura khasab maaha inaan imaado anoo suud xiran oo inaan iraahdo xamar baan lacag ka sameynayaa anoona lacag bixinaynin ma jirayso go to Hargeysa waxaad arki doontaa waaheen tag salaanta masaakiinta ee la fadhida ee milicda MB haysan waxaa laga qaadaa khasab lacag waxaana looga qaadaa nabadgelyadeeda loogama qaado musuq maan kugu celiyo Hargeysa ma ka jiraa musuqmaasuq 100% aan kugu celiyo Hargeysa ma ka jiraa dhibaatooyin badan 100% laakiin waxay hooyadaasi haysataa 100% nabadgelyo waxay hooyadaas haysataa 100% alaabteeda inaan la taaban halkaasi ka dhaqaaqdaa gurigeeda tagtaa alaabteeda haysataa maxaa sameeyay nabadgelyada iyo sirdoonka iyo dadkii u dhashay baa magaalada jooga marnaba lagu hadlayn nin qurba joogo ka yimid yes lacagta waa laga qaadaa wuu raaxaystaa kaas marnaba laguma hadlayn 90% dadka ka taliya Hargeysa waa dad local ah ayaa ka taliya please and please and please aroona wax kale oo iraahdo garan maayo waxaan kale oo ku soo xirayaa haday tobiga noqoto in ay dadka reer Muqdisho danahooda ka qaraacaan askar sameystaan iska ilaawaan magacii Soomaaliweyn umadu ka dhaxayaa Soomaaliweyn why not aniga adiga iyo ka gaarisa joogaba waa Soomaaliweyn Soomaaliya meel ma kala tagayso sideeday ahaanaysa laakiin siyaasadda hadii la isku diindiyo macnaheedu ma aha in adiga lagu naceeb yahay wake up kaka meesha kaka hurdada cid ku naxaysa male anagu meeshan uma maalin walba allaha u naxariisto lacag waan aruurin karnaa qiimo nooma samayso maalinta waa luqos leeyahay kafeega Starbucks bay fadhiyaan ama halkan mid la yiraahdo Wayne Cafe ama Espresso ayaanu fadhiyaa shaqo maxaa xamar ka dhacay halkan allaha u naxariisto wallahi bilaa dhibaato haysta come on inta waxaan ugu baxayaa dhinaca anoon ma rabin inaan topic ka hadlo mana doonayn inaan soo qaato laakiin mar walba waan ka fikiri jiray inaanan siyaasadda Soomaalida hadlin maxaa yeelay qaar baas markiiba si khalad ah u qaata laakiin ma dhacayso waxaan ka cusanayaa intellectualka doonayn wax ku soo kordhiyaan haddana maqlayaan inay halka yimaadaan ka hadlaan way jiraan afar iska hadlo ciyaar suuqo mowduuca laga hadlayo xataa in la soo qoran ayna soo qoranaynin oo halkan maanta dhan iska daldalmayaan ku raadinayaan sheergare halkan way ka dhacday iyo ruwaayad ama Mareykan ha joogo toogu dambaysa taladeeda aan soo jeedinay waxa weeye reer Muqdisho not waxaad maqlaysa mar walba la maqlaysa Soomaala dhibaato ka dhacday reer Muqdisho ha soo qorin dib dambe Soomaala dhibaato ka dhacday waxa soo qortaa Muqdisho dhibaato haysa yes reer Muqdisho ama u dhalo ama haddaad degan tahay laas 4 sano u dambeysa xataa in reer Muqdisho ah laakiin anigu waxaan xanuunka la qaybsanayaa ninka caruurtiisu joogto maatidiisu joogto oo any minute wax soo gaari karaan isaga caruurtiisa marnaba ha ogolaanin gudoomiye degmo oo caruurtiisa aan keenin oo isagu joogto
marna ba ha ogolaan in agaasime maareeye ku khasab dawladdu waxa tiraahdaa agaasime maareeye gudoomiye degmo hanoo keenina dadka qurbaha jooga waa inuu u keenaysaan dadka qurbaha jooga ma baahnin intaa ku dhaha idinkaa la idinkaga baahan yahay inaad albaabada garaacdaan ood albaabada xirtaan jub kastoo dhacdaa idinka idinku dhacaysa taa waxaan uga baxayaa xagga aad baad u mahadsantihiin inaad dhegaysateen mowduuc kaloon aad u jeclaa inaan ku soo qaato ayaa runtii iga yara qasmay waxaana iga qasmay emotionka halkana mowduucan kale ku soo qaadanaya in doonaya inaan la wadaago waxay ahayd doodii maalintii dhaweyd ka dhacday somaliland ee hargeysa ee ay ku tardamayeen saddexda xisbi ee musharax ayaan doonayaa bal inaan big picture idinka tuso twitterka ayaa waxaa lagu soo qoray New York twitterkeeda inay daawadeen 3.8 million oo qof which is impress afka qalaad waxa lagu yiraahdo cajiib ah habeenka toos waxaan u mahadcelinayaa dadkii isku soo qaban qaabiyey sida nabadgelyada ee dooda ay wadaagayeen weligay xisbi ma taageerin weligayna kama hadlo siyaasadda soomaaliya never meelaan uga hadlaysaana maada arag weligayna kama hadlo mana ka hadlo mana xiiseeyo mana daneeyo laakiin aad baan ugu farxaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta meesha ka jirta waa la wada hadlaa waan arkaa babababab intaa wax dhaafsiisana ma jirto wax qoray isku qaataana ma jirto waa la wada hadlaa okay doodaas waxay ka dhacday saddexdaa nin waa Faisal Muuse iyo Cabdiraxmaan mahad ahaan waxaan la kulmay weligay hal nin oon gacanta ka salaamay waa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cirro gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ah nin aada u qalbi wanaagsan aad baan u salaamay waa ninkii ugu horreysay saddexdooda aan ka mid ah waxaan indhahayga ku arkay oon kor sheeda ka arkay sheed arag wax la yiraahdo ninka la yiraahdo Faisal gudoomiyaha xisbiga u cid Faisal laakiin weligay Alla haymaan arag gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixe maan arag inaan TV-ga ka daawado mooyaane weligay maan arag intaan Hargeysa joogay face maan arag laakiin waxaan la kulmay oo salaamay kugu celiyo Cabdiraxmaan oo si fiican u salaamay oo isla sawiray oo nin aad u qalbi wanaagsana waxaan kaloon isna aan arkay Faisal oo maan salaamin lakin la fadhiistay oon sheekadiisana yara maqlayay hiddo dhowr isagana waa nin aad u sheeka badanaa marka halkaa ma taagna sheekadaas saddexdaa nini waxay soo istaageen dadweynaha Soomaaliland iyo Soomaalida afka Soomaaliga ku hadashay ee Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed bay markaa wada dhageysanaysay inta xiiseynaysay runtii aad baan u daneynayay maadaama aan radio ka shaqeeyo inaan bal eego nimankan siday u doodayaan anigoo markaa aad u jecel doodaha dunida sideedaba TV waxa la yiraahdo dood ay doodaan waxa ugu horreeyay 1961 haddaan khaldanahay idinka isixi doona waa allahu John F. Kennedy oo ah madaxweynihii dalka Mareykanka iyo Richard Nixon oo isna madaxweyne noqon doona 1960 ilaa 1974 kadibna la casilay ama isagu is casilay labadaan nini waa labadii ugu horreeya shaashad ka soo baxa John F. Kennedy dadku ma yaqoon waxay aada u yaqaaneen Richard Nixon runtii aada u yaqaaneen aadna u xiiseynayeen Richard Nixon wuxuu xirnaa jaako aada ugu weyn waxaana ka muuqday dhidid fara badan oo yara waxa inuu naxsanaa wiilkan yara ilma Kennedy waxa ka muuqday isku kalsooni waxa ka muuqday farxad waxa ka muuqday jaakadu inay la ekayd waxa ka muuqday qoortiisu inay kor u taagnay ee uu markaa TV-ga eegay dadweynahan u iibinayay waxaan waa dooda sideedaba waxa la eegaa waad waxbaad iibinaysaa iminka haddaad doonaysid inaad gabar barato ood gabar guursato waad is iibinaysaa wax walbood tahay waad is iibinaysaa iminka aan kula taaganahay dad baa laga yaabaa waan is iibinayaa dad baa laga yaabaa inay ilaahaan siduu u fadhiyaa khaldan siduu yahaa khaldan siduu gacmaha u taagan waa qof walba sibuu kuula muuqdaa adigana iminkay daawanaya John F. Kennedy wuxuu ogaa inuu is iibinayo isagu qoslaya isku kalsoon markuu taagan garbihiisu uu yara taagay oo dadweynaha eegayo kamarad afarta geesood waa markii iminka adduunyada waxaa ku isna aada ugu wanaagsan Barack Obama
Richard Nixon hal dhinac buu eegayay, sweating wuu dhididayay, dhidid baa ka socday. Dadku markaa marnaba may qiimeynayeen waxa uu ku hadlayay, waxay qiimeynayeen structure-ka qofka iyo siduu ahaa. Waxaa la isku raacay 180 John F. Kennedy in uu ahaa ninkii ku guuleystay. Haddii aad dib u eegto cajaladda oo yaro eegto detailska, runtii Richard Nixon ayaa si saxa u hadlayay, laakiin dadku marnaba may eegayeen Richard Nixon. Waxay eegayeen ninkan haybadda ka muuqda iyo siduu u hadlayay, iyo inta hadal ee minutkiiba hadlaya. Aad ugu fiirso dib ugu soo noqo Faisal, Muuse iyo Cabdi. Halkii minut, Faisal Cali Waraabe wuxuu hadlay 100 kelmadood buu hal minut hadlay. Muuse Bihi halkii minut wuxuu hadlay 43 word ama hadal kelmad. Cabdiraxmaan Xirro, waa nin aad iyo aad u shucsan haybada, wuxuu hadlay 39 hadal. Maxaa keenay in uu Faisal 100 word hadlo? Adduunka waxaa la isku dilay hadalka, sida loo hadlo. Doodu ma toos bay ahayd. Faisal haba yaraatee haddaan kuu sheego, wuxuu sii ogaa dhibeytku siduu ahaa. Faisal wuxuu fahmay dhibeytkan laga hadlayo inay su'aal daba socon, kaba soo qaad. Wuxuu yiri Faisal, shacabka caruurta ku nool Soomaaliland boqolkiiba waxaan siin doonaa $30 kiiba. Bal aad ugu fiirso su'aal may daba socon ah, oranaysa xageed ka keenaysaa lacagta? Marnaba may socon, su'aal lamay socon. Taas buu ogaa inaan la weydiineyn. Markaas wuu is iibiyey. Aad ugu fiirso boqolkiiba islaanta joogta waa heene Hargeysa ama Burco ee eegta, markaa ay tiraahda $30 baa lagu siinayaa. Maskaxdaag may daba socon su'aal xageed ka keenaysaa, oo sharciga kuma jirin in su'aal la daba weydiiyo. Taasaa keenaysay in uu Faisal kaga caqli badnaa, kaga badnaa. Waxaa kaloo aan dhadhansaday inuu Faisal doodo badan soo eegay, uu doodahan 2-3 habeen ka hor doodaha Yurub iyo dunida kale ee Jabaan sida looga doodo uu aad u eegay. Kadib ayuu fahmay in ay tahay inaan su'aalna su'aal daba socon. Hal minute wuxuu hadlayay 100 word, eega dib ugu noqo 100 word buu 1 minute hadlay. Muuse 100 word wuxuu hadlay 43 39 ayuu hadlay. Cabdiraxmaan Erro, maxaa keenay haddaba in sidaa loo kala bato? Faisal Muuse ee maxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan raalli ahaada si diplomatic buu u hadlayay. Wuxuu ekaa George Bush Senior, ma George Bush Senior kii haystay 1988 markii doodii isaga ay doodayeen ugu horeysay intuuna doorashadan soo baxeen. Reagan bay wada doodeen 1980. Dib ugu noqo Ronald Reagan iyo George Bush. George Bush wuxuu u hadlayay si diplomaasi ah, Ronald Reagan absolute diplomacy wax la yiraahdo ma jirin. Wuxuu arkay dadkeena la dhameeyay, dadkeena halka ka baxay, dadkeena halka ka baxay. Waxa la yiraahdo populism baa la yiraahdaa. Shacabka ayuu been buu iibinayaa. Beentaas maaha inay been adigu aad ku galaysa tahay, laakiin waxa weeye hadalkan badan iyo doodan badan iyo waxaan maad qaban iyo sidan maad u qaban. Dib ugu noqo isaga iyo Clintonna, sidaasoo kale Clinton wuxuu yiri shaqalaan baa jirta, wuxuuna eeda saarayay George Bush. George Bush waxaa ku dhacay inuu saacadda mar walba eegayay. Typically exactly Cabdiraxmaan Erro wuxuu ahaa George Bush Senior. Wuxuu eegayay saacaddii ugu dambeysay saacadda, wuuna dhibsanayay hadallada badan. Taasaa kaliftay in boqolkiiba 39 uu hadlo. Boqolkiiba 39 wuxuu ku hadlayay run bay ahayd, diplomaasi bay ahayd, laakiin dadku ma eegayaan. Dadku waxay eegayaan eedan. Muxuu kaloo Faisal ku badiyey? Wuxuu labadoodaba dusha uga saaray inay 12-13 sanadood u dambeeyayba xukunka hayeen, xisbiga kulmiya xukunka haya iyo xisbiga wadani uu ninkan markaa u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, uu isna uu xisbiga talada haya, markaa dee uu ahaa ninkii meesha kula jiray ee markaa ansixinayay ajendaha dowladda. Faisal hal buu ku khaldanaa oo last minute-kii uu ku khaldanaa oo ahayd inuu ku tilmaamay khaa'in, oo Cabdiraxmaan ku tilmaamay. Taa daraaddeed wuxuu isna lumiyey dad fara badan
oo runtii aad u jeclaaday hadalladan uu ku hadlayo laakiin kelmaddii ugu dambeysay uu yiri waa qaayim baa tahay oo markaa hoos tuutorka dib ugu noqo uu hoos u dhacay xushmaddii uu ku lahaa isku soo duub ninka la yidhaahdo muuse iyo ninka la yidhaahdo cirro waxay qireen inuu faysal ka hadal badnaa ka aqoon badnaa markay timaado sida loo doodo ay timaado laakiin odayga markaan kugu sheego dhinacan kale kugu dhiga muuse isagoo totale waxaad moodaa inuu ka yaro dhacsanaa waxaad moodaa inuu nervis ahaa ka dhacsanaaba systemka buu ka yaro dhacsanaa markii uu sababta uu ninkani koofiyadda u xirnaa faysal dib ugu noqo faysal koofiyadda wuxuu u xirtay inuu saddexda wariye labada wariye halkaa fadhiyo uuna eego shog iyo nerviska uu dadka ka dambeeya inuuna arkin buu koofiyad u xirtay haddaad eegto koofiyaddu markay sidaa kuu tahay waxaad eegaysaa labadan keliya ma arkaysid dadka markaad eegto muuse wuxuu eegaya xagga sare dadkii soo taagnaay dhinacyada markuu arkay nervis baa ku dhacay muu jiraynayn laakiin hadalkii baa ka lumaya sidaasoo kale isna cabdiraxmaan gudoomiye cabdiraxmaan oo nin aada iyo aada u khalaaq wanaagsana isagana waxaa ku dhacay sidaasoo kale shok ah dadkii ka tirad badnaa xagga dambe la eegayay koofiyaddan uu faysal xirnaa sir baa ku jirtay ah inuuna dadkaa dhan iska ilaawo oo markaa intan uun labada nin uun dib u eego isku soo duub waxaan aniga mahad qabaa ase wariye ahaan ase feer marka loo eego faysal cali waraabe inuu kaga guulaystay labadoodaba doodii somalilan ee ahayd in sida tooska caalamka loogu daawanayay aad baan ugu hambalyeynayaa taa macnaheeda ma ahayn inuu hadalkan uu ku hadlayay waxaan uu sheegay ay sax ahayd qasab maaha waxaad sheegaysaa inuu sax yahay waxaa muhiima keliya inaad message dirto ood message aad u dirto isku soo duuba asalaamu calaykum meel walba aad caalamka joogtaan waan id salaamayaa waa walaalkiin mahad aada baan u jeclahay qaybiya haddaan dib ugu noqdo barnaamijkeena aan ka hadlayay ee private-kii ah kani maaha mid radio maqal iyo khuseeya haba yaraatee wuxuu ahaa mid aaniga ii gooniya oon doonayo inaan reer muqdisho ku dhiirigeliyo qaybta dambena waxay ahayd doodii somalilan ka dhacaysay inaan ummadda la wadaago oo niraahdo waa dood fiican bay ahayd beginning bay ahayd ahab marka dambe in ay dhacdo waqtiga dambe ku xiga inay dhacdo in su-aal daba su-aala xageed ka keenaysaa lacagtan budgetkan xageed uga keenaysaa askartan aad tiri 500 baan u qoraya xageed ka keenaysaa inay la socoto su-aal kale su-aal la socoto guudahaan isku soo duub oo wax wanaagsan in la wada doodo oo la wada hadlo oo lays ixtiraamo oo dadweynahana la hor yimaado aada baan ugu faraxsanahay aadna waan ugu gubaabinayaa nimanka dhallinyaradaa soo qabanqaabiyey isku dubriday horumarkanna ka gaarsiiyey somalilan waxaan rajeynayaa horumar iyo barwaaqo iyo nolol iyo nabadgelyo inay ku waaraan inay sidaasoo kalena alxamdulillah waxaan aad ku faraxsanahay aan marna wali ilaabayn magaaladan ka yimid magaalada muqdisho ku koray intaa kusoo lakaada waxay soo bartay in ilaahay nabadgelyo siiyo laakiin macnaheeda maaha taa inaan oranayo allaha u naxariisteen noo wada heelada taa in maanta laga baxo oo runta laga hadlo oo la yidhaahdo inaf is inaf soomaali weyn halkaa naga dhiga annaga reer muqdisho annahay annagaa doonayna inaan ismaamulno doonayna inaan horumarkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo islaanta suuqay joogta iyo badbaado taasaa laydinka baahan yahay inta kale saaxiibadayda qaaligaa meel walbaad caalamka joogtaan aad iyo aad iyo aad baad u faraxsanahay inaan idin wadaago meel walba walaalahayga qaaliga jooga caalamka salaam ayaan hawada idin soo marinayaa meel walbaad adduunka ku nooshahay inaan farxad ku noolaada waana muhiim inaan farxad ku wada noolaano way jiraan dad badanoo walaal ku dhibaya u dulqaado dhib male qofkii xun wuu xun yahay quruxda lagu oo maxay quruxda haddaad maqashana haddaad maqasho qurux quruxdu waa ixtiraam quruxdu waa wanaag quruxdu waa dulqaad quruxdu waa sharaf quruxdu waa kala dambeyn quruxdu waa ismaqal quruxdu waa adoo reerkaaga dhageystaa oo maqlaa dad angelis ma jiro we are not angel ma nihiin laakiin wixii khaldaneed aragto si wanaagsan ugu sheeg iska dulqaado maaha inaad wax walbana ka jawaabto adduunka inaad halkan kusoo qorto tiraahdo sidaad wax maxaad ula jeedaa adigoo halkan kasoo jeeda maxaad sidaan u tiri dhibaatooyinkana haysta walaal taasaa meel walbo caalamka joogtaan waad islaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isku tiirsanaada iska canqabta
nabadgelyo waartana ku noolaada meel kastoo aad galabti joogto. Hadda Norway imika saacaddu waa 4:00 xoga ayay ku sii socotaa, inkastoonan arkaynin, laakiin haddana insha allah waddankiina waanu tagayaa sida ugu soo dhaqsaba badan. Sidaa ayuu nabadgelyo. Aad baan idiin salaamayaa kulligiin. Take care.